السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبدا وضيا لدي لهان تنبع مالك استيقوا كستومو قال كيب ديك سوغاريو وحانا تكسو دواتان وروي حانا ديك دياريني ديغانا دي سو مردو دكتو يا عالم كنتي سكالي هل كان نغلا سعطان نوا حرم تلفشن كيستار تيفو كولي هاي مغالا ده هرقيسة واركا هدي ربرا لك النقضة وحيد لسعطان دون تا عانيقو ايالا دي مراع qodobada warkaygan idii ku hayno kuwood ugu door ka roolana waxa kamida Xisbiga Wadani ayaa ka hadlay maamulka waday Soomaaliya sheegtay inay la wareegtay tilmaamayna in qaramada Soomaaliland ay khatar ku yahay gudoomiyaha xisbiga uu cidin jeneer Faisal Cali Waraabe iyo masuuliyiin kale ayaa isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ku booqday dhaawac labaha weyn ah oo laga keenay magaalada Garoowe dawladda hoose ee magaalada Ceergaab ayaa olole nadaafadeed oo soconaya 3 maalmood ka bilowday xaafadaha iyo shaariicyada magaalada Ceergaab. Telefishanka Starna waxa warbixintii ka diyaariyay tartan ciyaareed ka dhacay magaalada Burco. War kale dhanka dibadda aan diikayna nadaawadayaal waxaa ka mid ah dad ku dhow 96 milyan ayaa ka soo barakacay dunida guudkeeda. Kuwaas daawadayaal waxay ka mid ahaayeen qodobada aan diikayna warkayaga fiidnimo. Qodobada iyo qodobada kale faahfaahintooda intaynaan gudagelin ku soo dhawaada qadar xayaysiisa.